xilli duulaanka uu ku qaaday ruushka uu galay maalintii 16aad ayaa mareykanku waxa uu sheegay in dalka ruushka uu qorsheynayo in uu adeegsado hub kiimika ah oo khatartiisa ay saameyn ku yeelan karto bulshada caalamka ruushka wuxuu damacsan yahay in ukraine uu adeegsado hub kiimika ah ama mid biological ah waana in arintaasi aan u toogayno ayuu sheegay aqalka cad ee looga arimay mareykanka xogayaha warfaafinta ee mareykanka ayaa tilmaantay in ruushka uu marmarsiyo ka dhigan rabo warar been abuur ah oo uu ku sheegay in mareykanka uu ukraine ku leeyahay xarumo lagu farsameeyo hub khatar ah arintan ayaa ku soo beegmaysa iyadoo mas-uuliyiin ka tirsan dowladaha reer galbeedka ay sheegeen inay aad uga walaacsan yihiin in dagaalka u dhexeeya ruushka iyo ukraine uu yeesho waji cusub waxa ay walaac gaara ka muujiyeen suurtagalnimada in ruushka uu dagaalka u adeegsado hubka mamnuuca ah ee khatarta badan hubkaasi ayaa noqon kara kan kiimikada ah nugleedka sida xeeladaysan loogu dagaalamo hubka biologicalka ah iyo weliba bambooyinka halista badan ee loo yaqaano dirty bombs waxaa jira sababo muuqda oo dhaliyay walaaca aan qabno ayuu yiri waxa ay sheegeen in walaacooda qayb ahaan uu ku salaysan yahay waxa ciidamada ruushka ay ka sameeyeen dalalka kale ee ay ka dagaalameen sida suuriya oo xoogga xulufada la aha ay adeegsadeen hub kiimika ah mas-uuliyiinta ayaa sidoo kale tilmaamay wararka been abuurka ee ka soo baxaya ruushka kuwaasi oo u muuqda in lagu gogol xaarayo adeegsiga hubkaasi ruushka ayaa horey u sheegay in ukraine ay ku howlan tahay samaysiga hubka nukleerka ah haweenay u hadashay wasaaradda arrimaha dibadda ee ruushka ayaa sheegtay in dokumentiyo dhowaan la helay ay caddayn u yihiin in shaybaarro ku yaalla ukraine lagu farsameeyey hub nukleer ah isla markaana ay maalgelisay waaxda gaashaandhigga ee maraykanka mas-uuliyiin ruushiyaan ahaa iyo warbaahinta dalkaasi ayaa maalmihii lasoo dhaafay ka hadlayay in ukraine ay rabtay samaysiga dirty bombs oo meesha lagu rido ku daysa shucaac halis ah dadka qaar ayaa ku doodaya in sheegashooyinkaasi ay yihiin kuwa ay xukuumadda moscow qiil ugu raadinayso duulaankeeda ukraine si shacabka ruushka ay u taageeraan hase yeeshee mas-uuliyiinta reer galbeedka ayaa ka cabsi qaba in ruushka uu qorsho kale ku hoos wado sheegashooyinkan tusaale ahaan ruushka ayaa ku doodi kara in hubka khatarta ah uu ka yimid warshadaha ukraine ama ay adeegsadeen ciidamada la dagaalamaya taasi ayaa u sahli karta moscow inay adeegsato hub khatar ah mas-uuliyiinta walaaca muujiyey ayaa sheegay in ay ka hor inta aan hubka kiimikada ah lagu isticmaalin suuriya uu ruush ku jeediyey eedeemo noocaraha waxa ay mas-uuliyiintan sidoo kale tibaaxeen ama ay tilmaameen inay jiraan tilmaamo kale oo ay u badan tahay inay ula jeedaan xoga sirdoon oo xoojinaysa walaaca ay qabaan ruushka ayaa horey loogu eedeeyey inuu adeegsaday walxaha neerfaha dila oo ka mid aha hubka kiimikada ah gaar ahaan iskudayii dil ee uu ka badbaaday sergey oo sannadkii 2018 lagu weeraray magaalada salisbury ee dalka uk iyo weliba alexey oo ka mid ahaa mucaaradka ruushka laguna beegsaday gudaha dalkaasi sannadkii 2020 hay-adda caalamiga ee dusha kala socota axdiga hubka kiimikada ah ee lagu magacaabo ama loo soo gaabiyo opcw ayaa ku qeexday hubkaasi inuu yahay kiimika loo adeegsaday in si ula kaca qof loogu dilo ama sunteeda loogu waxyeeleeyo adeegsiga hubka noocaasi ah ayaa mamnuuc ah marka la eego sharciga caalamiga ah ee bani aadamnimada mana jirta xilli loo qiildayi karo isticmaalkiisa maadaama uu yahay mid dhaliya dhaawacyo xooggan isla markaana saameyntiisu aanay kala sooc lahayn dowladaha maraykanka iyo bolon ayaa si adag isugu khilaafsan fulinta codsi ay jeedisay dowladda ukraine oo ku saabsan in loo geeyo diyaaradaha dagaalka ee noocoodu yahay miig 29 ee lagu sameeyey dalka ruushka xukuumadda marso ayaa ogolaatay in diyaaradahaasi ay ukraine u sii mariso saldhigga milatariga maraykanka ee ku yaalla jarmalka hase yaatee aqalka cad ayaa ku gacansayray dalabkaasi washington ayaa sheegtay arrintaasi iyo ogolaanshaha yabooha in aan lagala tashanin markii horeba victoria oo ah sarkaal sare oo ka tirsan maamulka madaxweyne biden ayaa sheegtay in ficilka bolan uu ahaa mid lama filaan ku noqday iyaga qorshaha maraykanka ayaa ahaa in diyaaradahan ukraine loo mariyo waddanka xadka la wadaaga ee bolan tiradana la badiyo bayaan ka soo baxay waaxda gaashaandhigga ee maraykanka ee loo yaqaano bentagonka ayaa lagu sheegay in dalabka bolan la diiday sababtuna ay tahay inuu go'aanku yahay mid aan la fuli karin john kirby oo ah la taliyaha dhinaca arrimaha dadweynaha ee wasaaradda gaashaandhigga ee maraykanka ayaa bayaanka waxa uu ku yidhi taasi waxa ay ka dhigan tahay in ay ka duulayaan saldhigga maraykanka iyo nato ay ku leeyihiin jarmalka sidaasina ku galaan hawada ukraine oo ah meesha uu ka socdo dagaalka dhankaha ukraine kicitaankoodu waxa uu khatar weyn ku keenayaa wadamada xubnaha ka ahaa isbahaysiga nato
كيربي ايا سودو كلا بيانكا كوشيغا ان اي سيوا دونان ودا شاقين تا اي لليهين دولادة بلن اينا حال اوهري دونان لباتوين كفر سماي هاد جراء براندون او هفلن قايا كوحيال دير حرير كاملة تريغا ايا وحا اوشيغا ان حالك اوغو الاكسن او يهي ان دولي ياشي يوكرين اي او طلابان لنا عبلن كدمنا اي سوقاتان دياردها saraakiisha taliska ciidamada cirka ee hoostaga wasaaradda gaashaan dhiga ee Mareykanka ayaa ka fikiraya qaababka ugu wanaagsan ee diyaaradaha noocoodu yahay MiG 29 looga qaadi lahaa Poland kadibna loo geyn lahaa Ukraine sida ay qortay wakaaladda wararka ee Reuters saraakiisha Pentagonka ayaa qiimeynaya in aqalka cad uu go'aanka ugu haboon ka qaato diyaaradaha la isku khilaafsan yahay loona aqbalo in ay noqdaan kuwa kaano military ah oo Mareykanka uu bixiyo taasi waxa ay ka dhigan tahay in diyaarada uu Mareykanku sabeeyo loo diray Ukraine balse khubaradu waxa ay sheegayaan in xitaa hadii diyaaradahan loo aqoonsado kala military aysan cadeyn sababta Mareykanka u siin karo Ukraine wasaaradda gaashaan dhiga ee Mareykanka waxa u yaala shuruuc xadidaysa bixinta qalab military oo lagu sameeyo Mareykanka maadaama laga baqayo inay halis ku keenaan amniga qaranka ee Mareykanka hase yeeshee wali waxa laga fikirayaa in qaabkaasi xitaa deeqda military lagu fasaxo shuruuc la mid ah kuwaasi ayaa sidoo kale loo baahan yahay in la maro sida ay khubaradu sheegeen aqalka cad wali wax sharaxaadaha kama uusan bixinin qababka ay suurtagalka ku tahay in loo maro talaabadaasi waxa la aaminsan yahay in xukuumadda Moscow ay talaabada noocaasi u arki karto weerar toos ah oo lagu qaaday iyada saraakiisha Poland ayaa sheegay in dhankooda ay doonayaan oo kaliya in talaabo kasta oo military ay ku qaadaan iyaga oo ku socda magaca isbahaysiga NATO waxay u muuqataa in Poland ay kubadda dib ugu celisay Washington si ay eeda uga fogaato xilli uu socdo dagaalka ay military-ga Ruushka gudaha ugu galeen waddanka Ukraine warbaahinta caalamka ayaa markale hadal hayntooda diirada ku saaraya waxa ku dhici doona hubka difaaca hawada ee S-400 oo uu Turkigu ka iibsaday Ruushka ilaa hadda Turkiga laguma soo wareejinin adeega uu sugayay waxayna u muuqataa in Ruushka uu galay mashquul kale oo waxaas oo dhan ka weyn mas'uuliyiinta Turkiga ayaa si hubkaasi u helaan horey u culubay Mareykanka oo ay xulufo ku yihiin isbahaysiga NATO kadib markii ay ka soo horjeesteen in hubkaasi awood leh uu gacanta u galo Ankara wasiirka xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa 5 bishan Maarso wakaaladda wararka ee Turkiga u sheegtay in arintan ku saabsan in hubka S-400 ay tahay dhibaato muddo dheer soo kala dhaxtaalay xukuumadda Ankara iyo Washington haddana laga yaabo in xalkeeda uu wada cusub yeesho waxa suuragal ah in la gaaray waqtigii si kale loogu raadin lahaa xalka dhibaatadan waxaan eegaynaa waxa la sameyn karo wax kasta waxa ay ku xiran yihiin xaaladda jirta waan la kulmi doonaa saaxiibadan ayay tiri talaabada uu Turkigu gantaalada S-400 uga iibsaday Ruushka ayaa horseeday in Mareykanka uu cunu qabatayna ku soo rogo saraakiilka tirta military-ga Turkiga maamulka aqalka cad ayaa sidoo kale Turkiga ka saaray liiska dalalka ay suurtagalka tahay in laga iibiyo diyaaradaha dagaalka ee F-35 labadan wadan ayaa horey u galay heshiis ay ku kala iibsanayaan diyaaradaha casriga ah Turkiga wali looma dhameystirin tirada gantaalada uu iibsaday qaybtii ugu horeysay ee hubka difaaca ee S-400 ayaana horey loo ansixiyay inkastoo laba sano ka hor lagu dhawaaqay fulinta heshiiskaasi qoraalka tirsan wargeyska madaxa banaan ee T-24 oo falanqeeya inta badan siyaasadaha arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa soo xigtay safiir hore oo Turkiga oo lagu magacaabo Shafaq oo sheegaysa in dagaalka Ruushka uu ku qaaday Ukraine 24-kii bishii Febraayo uu ka dhigay yahay in Turkiga ay ka dhiteen hubka uu sugayay ee S-400 waa iska cadahay suurtagal maahan in qaybta labaad ee hubkaasi loo qaado Turkiga sababtoo ah culays kale ayaa yimid ayay tiri waxay intaasii ku dartay in hadda ay muhiim tahay in xal kale la raadiyo Mareykanka iyo Turkiga ayaa laga yaabaa inay galaan heshiis gorgortan ah oo qodobadiisu ay ka mid yihiin in Turkiga ay aqbalaan in hubka S-400 aysan u dhawaanin ilaa baahi dhaba ay timaado sida lagu qoray maqaalkaasi dagaalka uu Ruushku ku qaaday Ukraine ayaa waxa ay go'aamisay in Washington ay xal u raadiso xiisadda u dhaxaysa Mareykanka iyo Turkiga arintan ayaa sidoo kale xoojin doonta tiirasha dawladda Turkiga ka hor inta aan la gaarin doorashada xigta dhinaca Turkiga waxaa lagu beer la xusan doonaa in Mareykanka uu ogolaado in Turkiga uu ka iibiyo hubka difaaca hawada ee loo yaqaan Patriot Systems kaasi oo horey uu khilaaf uga dhashay dhinaca kale qoraaga u janjeera dhinaca xukuumadda Erdogan ee wax ku qora wargeyska afka dheer ee sabah ayaa dhaleeciyay talaabada ay qaaday Washington waxa uuna waxaan la aqbali karin ku tilmaamay go'aanka ay Washington sanadkii 2015 uga baxday heshiiskii ay Turkiga uga iibin reertay hubka Patriot System iyo sida ay uga soo horjeeday in hub midkaasi bedelkiisa uu ka soo iibsado Turkiga Ruushka
هدي تاس أي سمينا يان صاحب بدا عدوغانا محال لغا فليا أيو كويل قرال كيزا هدي آن هاي موادر أولاشة تركيا waxaan si adag ugu talin lahaa in Mareykanka uu marka hore nasiyo diyaaradaha dagaalka ee F-25 ama F-16 kadibna aan wada hadalka bilowna ayuu yiri madaxweynaha dalka Turkiga Recep Erdogan ayaa hore ugu cambaareeyay Mareykanka go'aanka uu Turkiga uga saaray liiska wadamada laga iibinayo diyaaradaha F-35 isagoo sheegay in waxa kaliya ay ku qanci karaan uu yahay laba arimood oo ah إن العقدة اللي عليه أملاقي يبي يقلبك وحلقو صور ما إن هذا هو صعود وهذا هو الأرض حيا واشنطن يا أنكرا موضوع على جهاز ضينا أوي هاي إن تركيا أوي هلا ديارها F-16 هل كي أو مركي هركهري لها F-16